وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامج شيء كبره هو ذا تي في قرن كات كذا وين جرتين يا أنا تكلم جيسي جرتين إذا عدى الراديو هرقيسة وأنا قام معلم كيس حسين فارح ما تدري حساب تفصل كل بعض فهم توجا حين كتشر نيتشبتر كأفراد ستسكا عشر كينو وقالنا عشر كودن بي ليسون سيكس أو كل عبيج كا لبا بقول يو أفر إلى لبا بقول يو لح لبا بقول يأفر إلى لبا بقول يو لح أوكي أن عشر بين عشر كين المعطى إنه كتلاقي لي 4.9 application of cities انتين عم بلعبين هل example وينقى هلا عشر كين هلا lesson five أو عشر كين هلا lesson five أو أها إن سد فين diagram logo موجي cities كا هل example أو ينقى هلا وقت مر كينو ديق ويا عن كتر نو example كاس example كاس بيحورني example three فين diagram كا إن هذه let A and B two finite cities such that number of A is equal to 12 and number of set B is equal to 21 and the union the number of the union of set A and set B is equal to 30 find number of A intersection B. Example كاسو حورني هذه set A هي set B أيهين لبا finite cities لبا أورور أو كوبان لبا أورور أو كوبان هدي يهينو نمبر لقرن يليه that the number of set A تيرادة أورور كا set A أو يهي حبنيه elementis كيسو أي لبيه تبين يهين نمبر كا أما حبناها elementis كا set B أو يهي كوبي لباتن and number of union of set A and set B set A يه set B أولا اسكوترينا union ka ka sameysmay a iyo b marka la isku darana ay sameynayaan 30 elements waxaad find number of a intersection b waxaad baadha dhaxtaalka set a iyo set b waa maxay waxa ay wadaagaan set a iyo set b maxay wadaagaan okay halka hore waxa halkaad ka aragtaa 12 يكوي لواتر مركز لسكو درو إنا نسود نهين مركي لوضا ست لسكو درينا درسك شكو دينو تيدي مر محامش كتري دي وينيجي مركز ست سكالة تحي أورن شرني لوضا ست وحي وداغان لبا تشير لما قرو حال مربع لقرا سوا وينيجي أورن شرني سيسا أوديد نمبر كا نمبر of A intersection B وحي نكوي لنا نمبر كا أورو كا A وينو جيني نمبر كا أورو كا B وينو كتشرني A iyo B oo leysu geeyay rabash waxa ka dhaxbaxay markaa markaysaa yelo meesha waxa ka dhaxbaxay een wixii ay wadaagayeen inay laba jir soo noqoto ka dhaxbaxay jawaabtiin waxa noqonaysa markaa raadinayno number A intersection B markay doonayno soo saarno taas nambarka ururka A oo ah 12 oo lagu daray nambarka ururka B oo ah koobiyo labaatan oo laga jaray nambarka A union B A union B A union B na waa maxay waa teddy waa teddy isku dar 12 koo laatan ku dar waa 3 iyo 30 laga jaray teddy xasoo haraya
3. A iyo B waxay wadaagaan 3 elements. A iyo B waxay wadaagaan 3 elements bay wadaagaan. 3 elements ayay wadaagaan. Marka example kaana halkaas in ku dhaafayna casharkeena hore ayuu ka harsanaa marka. Waxaanu galeynaa casharka lesson 6 ee aanu ugu tala galay muxuu aha inuu ku soo gabagabeeyno oo 4.9 noqonaya chapter-ka 4aad qaybtiisa 9aad ka noqonaya oo ah application of sets. Application of sets. Setka iyo isticmaalkiisa. Application of sets. What's application of sets? Muxuu yahay application of sets? Application kartu waa isticmaalka setska iyo sida dheer leefka lagu isticmaalo. Tusaale ahaan, waxaa kamid sameynu qaadanna. Sets are one of the most fundamental concepts in mathematics. Setsku waa mid kamid ah aasaasiyaadka ugu muhiimsan xisaabta. Partiska xisaabta aasaaskeeda qaybaha ugu muhiimsan bay kamid yihiin qaybta setku ama ururadu. One of the main applications of the set is constructing relations. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee application of setska loo isticmaalana waxaa kamid a marka la dhisayo relationska xidhiidhada la samaynayo ayaa loo isticmaalaa. Today the sets are used in almost every branch of mathematics. Maantana setka xilligan maanta la joogo qayb kasta oo xisaabta kamid a setku wuu soo galaa. And service as a fundamental part of present day mathematics. Waxaana uu u shaqeeyaa qayb aasaasiya oo kamid a xisaabaadka maanta xilligan casrigan aynu joogno la isticmaalo. Wuxuu kamid yahay fundamental part ayuu ka yahay waqtigan maanta xilligan casriga present day-ga waa xilligan casriga maanta la joogo xisaabaadka la isticmaalo. Marka iminka chapter-ka setsko kale waxaan kuley halkan oo kale fariin aan la walaagaya fursadda maanta chapter-keena setiska marka ardayda form 2 baatin iminka marka form 3-ga u gudubtaan waxaad relations chapter-ada relationska iyo functionska iyo chapter-iska la yidhaahdo muxuu ahaa probability-ga iyo waxaas oo dhaniba waxay idinkaga xidhnaan doonaan setiska wax kamid a ayaad isticmaali doontaan. Marka ardaygan maanta tusaalayaashan maanta aan bixinayna aan qaadani hadhow probability-guna uu ku adkaan doonaa insha allah. Marka kolley maadaama fasax lagu jiro oo arday haddana waa khasab si sequence-ga xisaabta inaad ilaalisaan si aad hadhow toole muxuu aha chapter-ada maydi ku fudaada. Ay example keeno hal example baynu markaa qaadan doonaa. Example-kaas wuxuu ku yaalaa page-ka 204 buu ku yaalaa example-kani. Muxuu ina leeyahay example-kani? A survey of 350 students in a secondary school in a Somaliland inta Somaliland soo gaabiya about whether they played football, basketball and tennis ball is found the following data. Waxaa la sameeyey survey xog ururin baa la sameeyey. Xog ururintaana waxaa ka qayb qaatay 350 arday oo secretary-da Somaliland secretary-da iskuulaadka Somaliland dhigta. Waxaana xog ururintaasi ay ku saabsanayd in la weydiiyo in they played football, basketball iyo tennis ball. Waxay ciyaaraan noocyada ciyaaraha ay ciyaaraan kubadaha ciyaaraan tennis ballka, basketballka, footballka noocyada ciyaaraan ayaa arday kasta la weydiinayay nooca ciyaarta uu ciyaaro. Waxaana la helay the following data. Datadan soo socota ayaa la helay. Markii ardayda 350 ka arday xogta laga soo ururiyey waxaa soo baxday football ardayda tir waanu ciyaarnaa inay yihiin 150 arday, basketball ardayda sheegatayna waxay noqdeen 100 arday, tenniska ardayda sheegatay tennis ballkana waxay noqdeen 75 arday, ardayda basketball iyo tennis ball labadaba yidhi waanu naqaanaa waanu ciyaarnaana waxay noqdeen 30 arday, ardayda tennis ballka iyo footballka wada sheegtay yidhi labada tenniskana waanu ciyaarnaa footballkana waanu ciyaarnaa waxay noqdeen 25 arday, ardayda footballka iyo basketballka wada sheegatayna waxay noqdeen 40 arday. Sidoo kale aan 10 play all 3 plays 10 kamidina waxay yidhaahdeen dhammaan 3 ciyaaroodba waanu ciyaarnaa ayay yidhaahdeen. Buuggiina markaad eegaysaan halka anagu ka isticmaalay football iyo basketball iyo tennis ball, tennis ballka waxay ku jirtay idinka baseball. Marka baseballka waan bedelay aan sababtoo ah
waadhow tuule markaan xarfaha qaadanayno baseball iyo waxay isaga keenay kaas baseball marka halkaas laakiin waa isku mid magaca waa tusaale baa lagu bixinaya waayahay markii xogtaasi soo baxday inaga su-aalahan xogtaa la helay inaga su-aalahan baa markaa ina la weydiiyey this question is shanta su-aalood baa markaa la yidhi ka jawaaba su-aasha koowaad maxay noolanaysaa su-aasha koowaad waxay leedahay and illustrate this information on Venn diagram xogtan halkan koo muuqata waxaad ku muujisaa Venn diagram ku muuji Venn diagram ku muuji ma ku soo yaro dhaweynaysaa markaa yiri illustrate this information on Venn diagram xogtan lagu siiyey waxaad ku muujisaa Venn diagram su-aasha labaad waxayna leedahay how many people like to play only football imisa arday ayaa jecel inay ciyaaraan football oo keliya how many people question 3 how many people like to play football and tennis ball imisa arday baa jecel inay ciyaaraan football iyo tennis ball how many people like to play basketball and tennis ball imisa ayaa jecel inay ciyaaraan basketball iyo tennis ball su-aasha u dambeysayna weydiiyo waxa weeyaan how many people imisa qof ayaa like to play ayaa jecel inay ciyaaraan none of these sports ciyaarahan mid kamidaba xogtan 300 arday imisa arday oo kamida ayaan ciyaarahan midnaba aan ciyaarin si aan su-aalahan uga jawaabno waxa ugu horeynaya su-aasha ugu muhiimsan ee ugu horeynaysa waxa weeyaan the first question illustrate this information in Venn diagram xogtan inaan ku muujino Venn diagram su-aasha ugu koowaad inaan waxa weeyaan xogta ku muuji illustrate this information in Venn diagram xogtan waxaad ku soo bandhigtaa Venn diagram marka hay Venn diagram haddaan markii ku soo bandhigayno imisa nooc oo ciyaaro ah baa meesha inoo yaala waxa inoo yaala football iyo basketball iyo tennis ball saddexda nooc inoo yaala marka waxaanu isticmaali doonaa halkaa waxaan markaa inaga soo waxaan isticmaali doonaa three circles saddex circle baynu markaa u baahanaa ilaa saddex nooc oo ciyaaraha baa meesha inoo yaala saddex urur bay noqonaya markaa kala urur kala duwan footballka imisa ayaa ciyaara baa inala ku yidhi marka 150 arday ayaa football ciyaara inala ku yidhi basketball waxa ciyaara baa la yidhi 100 arday tennis ball waxa ciyaara 15 arday xogtu saasayna siinaysa haye basketball iyo tennis ball imisa arday baa ciyaara waxa ciyaarayadana teddy 30 tennis and foot iyadana imisa arday baa ciyaara tennis ball and football iyaguna waa imisa waa 25 ayaa in la siiyey football and basketball foot and basketna imisa ayaa ciyaara 40 none of the players yaan ciyaar ba ciyaarin all the place yaa ciyaara 10 arday xogtaas ayaa markaa meesha inooga soo baxday aynu haysanay all the students maxay ahaayeen all the students kuna maxay iyaguna noqonayeen oo inoo xogta inoo ku sheegay inay yihiin ardaydo dhammina inay yihiin hee 350 arday solutionkii marka su-aasha koowaad ka jawaabisteedaan gelinaa waxaa la yidhi su-aasha koowaad waxaana ku yidhi illustrate in this information to the Venn diagram Venn diagram ku muuji imisa nooc oo sets aynu haysanaa 3 saddexda ciyaarood baa waxay noqonayaan saddexdeen sad bay kala noqonayaan marka waxaan u baahannahay saddex circle circle-ka koowaad iyo seerka labaad waayo overlap bay sameynayaan waayo waxaa jira ciyaaraha qaar way isdhexdhex gelayaan ardaydu
اوكي سينادو اموجينو فين دياغرامكي صدح السيركل مركي نقرني وحا انو مقعيدون بحنا ورده ستسكا صدح السيركل وحنو كلا تاغين صدح لي ست يدوحوها فوتبول ستكا كواد من نوحوها باسكتبول من نوحوها تنس بول من نوحوها تنس بول فوتبول باسكتبول هي تنس بول فوتبول وحا كبلاوية سيانا حبادنا وقشقينو أي وقفوا ذا تهابك وقفوا ذا نحن سمعنا وحن كبل عوينا intersection كدمانتود هل كدمان سكتشران هل كنوا intersection كقول يا قلية أرضي ذا سدح العيارات باتقان أي هل كن قليسة إمي سا أرضي ذا سدح العيارات بيقاني old place يا عيار تري حكتي نمر كادي بونغو old place وح عيارة طبعا أرضي طبعا كأرضي وحي قلية intersection ك 3 ستسكا اوكي intersection of the all مركان لما ايوه هذا نوحا نقل ايه intersection كلا بلا بضعها هاي محاكا نحي باتكت بول يا بيس بول هل قلنا بيحوني intersection كا باسكت بول يا تنس بول باسكت بول يا تنس بول باسكت بول يا تنس بول ارده باسكت بول يا تنس بول عيارتاي مسيهي basketball iyo tennis ball arday ciyaarta waa 30 arday 30 ka arday ee basketball iyo tennis ball ciyaara toban waa kuwa aan hore u soo marnay oo waa kuwa waxba ciyaara marka maxaa 10 ka jir 30 ka 10 ka jir waxa soo haray 20 haye and tennis ball iyo football first football iyo tennis ball intersection code halkaan weyn buuxna ardayda labada ciyaartan halkaan u galiyaan ardayda tennis ball iyo football ciyaarta waa mise waa 25 de 25 toban kamidina waa hore aynu soo sheegney oo tobankani de waxba way ka dhaxeeyaan tobanka ka jar 25 toban ka jar waxa soo haray 15 halkaan 15 ba galiya okay and intersection ka ugu dambeeyay noo buuxi waa football iyo basketball imisa arday waa football iyo basketball labadaba ciyaara oo labada city maxaa ka dhaxeeya football iyo basketball waxa ka dhaxeeya 40 afartan arday ayaa ciyaaray afartan ka arday marka 10 kan all aha ka jar tiid ba soo haray mar waxaanu ogaanay imika een waxaanu ogaanay intersectionadii dhamaantood weyn buu xunay waxaanu ugu soo haray hadaba imisa arday baa football oo kaliya ciyaara imisa arday ayaa football oo kaliya ciyaara een football imisa arday baa ciyaari jiray loo sheegay 150 dadka football ka yaqaana gabi ahaan waa 150 150 kaasi de marka waxa isku jiraan qaar football oo kaliya yaqaana iyo qaar ciyaara kale u raacaan marka inta ciyaaraha 150 ki waxa ka jaraysa inta ciyaaraha kale u raacaan 150 ka waxa laga jaraya sidaa football ka halka u bixino waxaanu ka jareynaa 150 ka waxaanu ka jareynaa inta aanu haysano ilaa kuno football way qaan waxa sadki football ki ku jiraan sawada football way qaan sheediga football way qaan tumankana football way qaana shan iyo tobankana football way qaana laakiin football ka wax kala u raaca bika teedigan oo kale basketball bay leeyahay shan iyo tobankana waxay football iyo tennis ball way qaanin tobankana all the three place way qaanin marka waxaad ka jirtaa inta ka jir inta aad tirsashada ku jirtaa een setka football kana ku jirta intaas waa misa waa 30 loo geeyay 10 waa 40 40 shan iyo toban u geeyay 15 15 marka inta laga jiro maxaa soo baxay soo haraya een 5 iyo 9 halka waxaan ogelayaa 95 football oo kaliya 95 arday baygan okay talabaad basketball maxay qana de basketball ka tirada ardayda basketball gabi ahaan taqaana waxay ahayd 100 arday bay ahaayeen 100 arday bay ahaayeen 100 ka arday basketball ka yaqaanay imis okay imisa marka hore aynu soo sheegnay 30 kaaso football la yaqaana 10 kaaso oo la yaqaana 20 kano tennis la yaqaana marka intan baa iyadana laga jaraya intan basketball way yaqaan dhamaantood intaas ka jar waa 30 oo loo geeyay 10 waa 40 40 20 ku dar 40 20 ku dar waa 60 boqol lixdan ka jar afartan baa soo haray
basketball oo kaliya waxa yaqaana afartan arday tennis ball de saasa la maraya oo tennis ball imisa arday ba tennis ball yaqaan gabi ahaan marka hore wana loo sheegay nambarka total of tennis ball ku wax mashan iyo 7 shay taata ka maxaynu ka jiraa naaseen tennis ball only kula soo baxno ee tennis ball oo kaliya taqaana inuu soo baxno maxaynu sameeyna marka waxaad ka jirtaa ku yeeno tennis ballka setka tennis ballka ku jira intersectionada tennis ay dad kale la wadaagto tennis ballku intay setiska kale la wadaagto oo ah 15 football-ka kaliya la wadaagto iyo 10 ay dhamaan la wadaagto iyo 20 basketball-ka la wadaagto intaas oo la isugu geeyay 20 iyo 10 markii isugu geysay waa 30 15 ku dar waa 15 shay taata ka jir waxa soo haray TD tenniskana waxa ino soo haray markaa TD waxaanu ka jawaabnay su'aashii koowaad ee ahayd and illustrate this information to the Venn diagram illustrate this information to the Venn diagram waxaanu galnaa markaa su'aalaha labaad su'aasha labaad maxay la weydiyay how many people like football only football only football-ku waa kan and football only waa maxay waa 95 football only waa 95 waa 95 okay su'aasha saddexaadna waxa la waa football iyo tennis ball football and tennis ball football iyo tennis ball intersection code waxa ku jira hee intaas ku jirta halkaas intaas iska jiraan marka waa 15 loo geeyay 10 waa imisa iyaduna 5 iyo 20 4 waa 5 iyo 20 4 su'aasha afraad waxaan la weydiiyey how many people like to play basketball and tennis ball basketball and tennis ball marka basketball and tennis ball intersection code intigina basketball and tennis ball intersection code ayay intigina basketball waa tan tennis ball waa tan basketball iyo tennis ball halkaas intaas iska jira intaas iska jira waxa ku jira intaas basketball and tennis ball waxa ku jira 10 plus 20 basket and tennis waxa soo galaya 10 plus 20 waa 12 loo geeyay 20 waa imisa waa 30 su'aasha u dambaysa casharkeena la weydiiyey waa maxay how many people like to play none of these sports imisa arday ayaa jecel inaanay ciyaarahan mid ka midaba aanay ciyaarin surveyga waxaa ka qayb qaatay 300 iyo totalka ardayd waxay ahaayeen 350 arday bay ahaayeen total of the students 350 ka arday waxaad ka jaraysaa intaas halka inooga muuqata inta halka inoogu wata already waa wax football ciyaara wax basketball ciyaara wax tennis ball ciyaara iyo wax waxba wada ciyaara oo qaar intaas marka inta halka ku jirto la isu geeyo oo dhan ayaad ka jaraysaa inta isu keengeey marka inta isu keengeey 30 oo loo geeyay 20 waa 50 na 40 u geeyay waa 90 ee 10 ka u geeyay waa 100 intaas waa 100 100 la 30 u geeyay waa 130 130 shay 10 u geeyay 130 loo geeyay 15 oo loo geeyay 95 haye waa 10 4 halkaas 85 4 2 240 240 okay 240 aan ku celin hal mar isgoynta 40 ka iyo waa 60 30 iyo 90 90 iyo 100 100 iyo 30 100 iyo 60 tan lagu daray 60 iyo 90 lagu daray 60 ku daro 10 halba 60 4 halkaas 60 5 4 iyo 10 halkaana u geey halkaas 60 2 240 kala jar 350 aad ka jirtaa 240 waxa soo haray 011 110 okay none of the place ardayda ciyaarta ardayda aan ciyaarba ciyaarin waayo none of the place waa 110 arday insha Allah casharkeen maantana location of cities aan ku soo qaadanayna halkaas ayuu maanta inoogu joogayaa inta casharkan cashar ku xiga ku kulmi doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan nahay wahdiga dugsiyada
وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دكسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو